kulan lagu gorfeynayo dib eegista wacyigelinta doorashada golaha deegaanka ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee hotel ugbaad ee magaalada Ciirgabo kulankan ay soo qaban qaabisay dalada nagada iyo waxa ka soo qayb galay in ka badan 30 xubnood oo isugu jira hay'adihii iyo ururadii ka qayb qaatay barnaamijka wacyigelinta doorashada dawladda hoose ee Soomaaliland aqoonyahanno iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka waxaana ugu horeenba kulankaasi ka hadlay xidhiidhiyaha gobollada bare ee dalada nagaad axmed cali jaamac oo sharaxaadna ka bixiyey hadafka iyo ujeedada looga gol leeyahay kulamada noocan oo kale ah oo uu ku tilmaamay sidii loo ogaan lahaa caqabadihii ka hor yimay barnaamijka wacyigelinta meelihii uu ku liitay iyo weliba casharadii laga bartay si loogu dabaqo buu yidhi doorashooyinka kale ee fooda inagu soo haya waxaana uu intaa raaciyey in barnaamijka noocan oo kale ah ay hay-addu ka fulinayso dhammaanba gobollada dalka jamhuuriyadda soomaaliland وهيدنا مناسبة دا سكادة شيء مدى حد اللد النقادة قبل كسنقة من محمود محمد قارجيق ويدنا كنا احنا حصتي مهي مدى برنامج كان وقوفر ديو دورشوين كي نقصو أدنية وليبا سيدي ماشا لوغا سار لها ويحي قل دلولوني يخلطا دا هاي كسو بحي برنامج كي وعي قلين تدورشة دا دولادا هوسي دالك كدعي وحنا حصتيين برنامج كان وكلا كقمان دونان هيدو دو دقموين كعلف وين قرادك سيبل شد اللوفان سيبا يتيري فايدوين ككدو غان برنامج كي وعي قلين تدورشوين waxay isaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dawladda hoose ee degmada Ciirgabo xildhibaan maxamuud amiir warsame jaamac oo dhankiisa ku dheeraaday faa'iidada barnaamijka wacyigelinta uga fadhiyo bulshada reer Soomaaliland ee doorashooyinka ka qayb qaadanaya waxaanu intaa raaciyay xildhibaanku in barnaamijkan uu door laxadle ka qaato sidii shacbiga ay codkooda u dhiiban lahaayeen sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la naaqisho dibna loo eego khaladaadkii soo food saaray barnaamijkii wacyigelinta doorashada dowladda hoose ee dalka ka dhacay looga taxadiro buu yidhi doorashooyin ka dambe ee dalka ka dhici doona waxaan ugu dambeyntii xildhibaanku u mahadceliyay dalada nagaad ee barnaamijkan fulinaysa isagoo ka codsadayna in kulamada noocan oo kale ay joogtayaan si bulshadu ay u fahmaan hannaanka doorashada ee ay codkooda u dhiibanayaan waa maxamuud maxamed xasan saraaf shabakada wararka caanaba news ciirgabo